abuurku alwaax laba siba u soo weeraraa ama gudaha ayuu ka soo weeraraa ama banaanka ayuu ka soo weeraraa haddii uu gudaha ka soo weeraro waqti kooban ayuu ku qaadanaysaa alwaaxaasi inuu isku guda dhaco laakiin haddii uu banaanka ka soo weeraro waxay ku xiran tahay habba geedka uu ka samaysan yahay alwaaxaasi haddii uu geed adag ka samaysan yahay waa adkaanaysaa alwaaxaasi soo ku burburo laakiin haddii uu ka samaysan yahay geed jilicsan way u fududaanaysaa in abuurkaasi geedkaasi uu baabi'iyo dadku laba sibi ku soo weerarayaan muuqaal ahaan bay ku soo weerarayaan ama dareen ahaan bay ku soo weerarayaan haddii dadku maanta dareenka ay ka soo weeraraan ama xiriir ha ku marmarsiyoodaan ama waxyaabo kale ha ku marmarsiyoodaan ama ehel ha ku marmarsiyoodaan tamcineedu waxa ay tahay qofku marka aad dhibsatid wada xanaaqaysa waa cishoonaysa waa murugoonaysa inta maraad maskaxda ku heynaysid waxyaabaha lagu sameeyo waa inta gudaha aad ka dhimanaysid marka dambana aad noqonaysid qof nafsiyan u xanuunsan dadka qaar muuqaal ahaan bay ku soo weerarayaan oo waxa sameynaysid waxaad ku dhaqmaysid sa u hadlaysid sa u fikiraysid iyo sa u soconaysid bay ku mashquulayaan haddii aad ahayn qof adag waxa u sahlanaanayso inay noloshaada burburiyaan sida abuurku ay u sahlanaato inuu alwaaxa banaanka uga burburiyo iyo gudaha uga burburiyo bay noloshaadana ugu sahlanaanaysaa dadku haddaadan ka fiirsan qaabka u fikiraysid iyo qaabka u dhaqmaysid waxa aad ku qanacsan tahay haddaadan kala garanaynin waxa u sahlanaanayso inay noloshaadu maamulaan maanta waxaa laga yaabaa inaad afka ka dhoola cadeynaysid dadka aad u muujinaysid farxad qalbigana aad ka gobanaysid ama waxaa laga yaabaa inaad qalbiga ka faraxsan tahay laakiin muuqaalkaagu uu yahay mid daruuf ay ka muuqato haddaba waxaan ku xasuusinayaa muhiimadu ma aha in waxa aad raadinaysid ay noqoto wax adiga ku farxad geliya farxad oo dhan waad haysaa mar haddaad hawada dabiiciga ah sanka ka qaadanaysa afkana ka soo siideynaysid sheekeynaysid hadlaysid iska gadinaysid farxadda dunida ugu wanaagsan uguna qiimaha badan ayaad haysataa waxyaabaha ka maqan waxa la yiraahdaa waa raaxo haddii maanta qol aad ku jirtid fadhina aad ku fadhisid haddii qof uu kula soo fadhiisto qofkaasi haddaad dhibsanaysid oo aad ratid inaad jeego u seexatid fadhiga kaliya aad ku fadhiisatid ma aha waxa ka maqan farxad ee waxa ka maqan waa raaxo waxa doonaysaa kaliya fadhigaasi inaad isku kala bixisid waxyaabaha maanta ka maqan haddii tahay in feejignaan lagu muujiyo ama lagu salaamo ama lagula hadlo ama lagu amaano haddii waxyaabahaasi ka maqan yihiin ama niyadda lagugu hayo maaha inay farxad ka maqan tahay ee waxa aad raadinaysa waxa ay tahay raaxo aad u raadinaya qalbigaaga iyo maskaxdaada ha u gubin hana u liidin hana noqon qof nafsiyan u xanuunsan ee waxaad niyadda gelisaa waxaad mar walba raadinaysid inay yihiin waxyaabo raaxo oo dheeri ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu farxo waad haysataa haddii maanta ay jiraan ehel ku xumeynaya haddii eedan noqonaysa ama habaryar ama walaal ama qof markaasi kugu dhawaa ama qof maanta xiriir idinka dhaxeeya ama nolol idinka dhaxeyso waxyaabaha qofkaani ka raadinaysid haddii amaan noqonaysa iyo haddii waxyaabo kale noqonaysa niyadda mar walba waxa aad gelisaa waxaa raadinaysa inay tahay waxyaabo dheeri ah oo raaxo ah waxyaabaha dheeriga oo raaxada ah yay noqon wax maskaxda kaa saameeya ama qalbigaaga madoobeeya haddii aad maskaxda iyo qalbiga naafe ka noqotid waxaa adkaanaysa sida aad u soo kacdid sida aad u fikirtid iyo sida aad danahaaga ugu mashquulid waxaad noqonaysaa qof booglanno waqtaasina waxay noqonaysaa mid mar walba raaxada u aragta farxad haddaad doonayso maanta inaad dadka ka nabad heshid raaxana ku noolaatid waxaad xoogga saartaa sida maskaxdaada u fikirayso qalbigaaga sida uu yahay naxariista sida uu dareemayo iyo muuqaalkaaga sida aad ka dhigtid saddexdaas xoogga haddaad saartid raaxo kaa dhiman ma jirto farxadna waad haysataa mar haddaaba neefsanaysid waa saaxiibka Shaahid Biisani fiidiyogan haddaa ka hesha asxaabtaada la wadaag wixii fikirkaaga commentiga waad igula wadaagi kartaa meel walba dunida ka joogta Allah kugu xifdiyo. Assalaamu calaykum.